Muuqaalkeena maanta waxaa ku baranaynaa sida ugu fudud ee aad Gmail ku sameysan karto. Gmailku wuxuu kaa caawinayaa in aad Play Store-ka fiideo kala soo degto iyo in aad YouTube channel samaysato. Haddii aad nagu cusub tahay na ku soo biir si aan 1K subscribe u gaarno mahadsanid. Markii aad saan u soo furto moobilkaaga, waxaad galaysaa qaybta setting-ka. Kadib waxaa raadinee meel ay ku qoran tahay Accounts and Backup. Kadib waxaa ku dhufanee meesha kore oo ay ku qoran tahay Manage Accounts. Markii aad gasho waxaa kuu soo baxayo aabab kala duwan iyo Gmailadii aad horay u lahayd laakiin waxaa ka dooranaysaa Google. Wax yar oo wareegsan doona. Kadib wuxuu ku weydiinaa inaad moobilka furto. Markay saan kuu soo baxdo qaybta kore waxaad galee lambarkaaga. Qaybta hoose wuxuu ku siinaa doorasho ah in aad Gmailka u isticmaaleysid shakhsi ahaan ama ganacsi ahaan. Haddii aad rabto inaad ganacsi ahaan u isticmaasho qaybta hoose dooro. Meesha kore waxaad gelinaysaa magacaaga. Meesha hoosena waxaad gelinaysaa magaca aabahaaga. Kadib waxaa leedahay nakasti. Kadib waxaa gelinaysaa dhalashadaada laakiin 18 sano ka yar ha isku gelin dhib ah kaaga imaan karo tusaale ahaan 1 Janawari 2000. Kadib waxaad dooranaysaa waxaa tahay nin ama naag haddii aad nin tahay male dooro haddii aad gabar tahay female dooro. Gmailkaaga magaca aad u rabto in aad ku qorato aad halkan gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay nakasti. Inta waxaad gelinaysaa baaswareedka Gmailkaaga laakiin ha ahaado baaswareed adag oo magac iyo sumad iyo lambar iskugu jiro. Kadib waxaa leedahay nakasti. Intaas kadib Gmailku wuxuu kuu sheegayaa waxyaabaha aad Gmailkan u adeegsan karto. Meesha hoose ayaad tig saaranaysaa kadib ay agree aad leedahay. Sug inta uu wareegsanayo si uu u xaqiijiyo Gmailkaaga. Gmailkaagu wuu kuu sameysan yahay laakiin verification aad leedahay si hadhow u soo ceshato markii uu kaa dhumo. Ku dhifo meesha aan falaarta ku saaray. Kadib ku dhifo meesha ay ku qoran tahay Manage your Google account. Kadib sug wareegsi yar uu sameynayo. Kadib tag meesha ay ku qoran tahay Security. Kadib hoos u wad ee raadi meel ay ku qoran tahay Recovery Phone. Sug wax yar uu wareegsan doonaa kadib wuxuu ku weydiinaa in aad furto moobilkaaga. Taabo meesha ay ku qoran tahay Add Recovery Phone. Kadib lambarkaaga geli. Kadib waxaa leedahay nakasti. Waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay Text Messages. Aniga woo ika diidooyaa sababtoo ah lambarkan aad Gmailo kale ii ku sameysan. Haddii aad inta soo gaartay waa mahadsan tahay commenti soo qor si aad u geeleysato.